kan isi walbo mu kay di video gara yeba ku soo dhawaada qodobada warka Afrika TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Warka waxaa idinla socodsiinaya haddii eeba weynuhu qaraali noqdo anigoo ah Maxamed Yaasiin Maali Maxamed Qalfa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay qabyaaladda in ay tahay dhibaatada hadda haysata dalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo meel mariyay sharciga isgaarsiinta. Taliyaha labaad ee ciidamada booliska saliga Boosaaso oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay wasaaraddiisa in ay ku bilaan doonto bixinta mushaaraadka shaqaalaha. Maamulka gobolka Banaadir oo daahfuray barnaamij loogu magacdaray maaraynta maaliyadda shacabka. Doorashada dalka Kenya oo weli ka soconaysa qaybo ka mid ah dalka Kenya. Xarakada Al-Shabaab oo weerartay Sheikh Mukhtar Rabow Cali Abu Mansuur. Tuulada Gede Barkaan ee hoos timaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga furay iskuul 3 fasal ah. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo cabasho xoogan ka muujiyey shaqo la'aanta ka jirta magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowa warkii oo dhammaystiran. Mar kale anigoo Maxamed Qalfa ayaana idinla socodsiinayaa.